xaaladda guud ee degmada Caarigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabadgelyo. wararka yaryar ee social media maraya halkan amuuraha nabadgelyadu si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan. marxuumkan insha Allah taala saan ku ballanay waa loo aasaya hawshaasina saasay ku dhamaatay. marxuumka aabihii maaha waa nin sarkaal ciidana weeye marka saadteed maaha nin hawshaasi media lagu qorqoray marka soo baxnay ayuun baanu la kulanay waa la idin aftuubay marka hawshaasina waxba kama jiraan intii dib kale oo dibtii de taagnayd lagu beerin lahaa dhici lahayd waxay goosteen inay si nabad ah u xaliyaan xalkiina wuxuu ku soo dhamaaday nabad alxamdulillah in meydkii la aaso waanay ku soo guuleysteen alxamdulillah inta yar hadda la bamuulinayo oo la leeyahay ergadii qaar baa soo noqday ursangeli waa la haystaa xalal wax ka jira ma jiro haddaan ka imaan ergadii mar dhaweyto oo nabad qabaan cidna baxday oo tagtayna ma jirto arrinkeediina reerka oo ka dhashay way isxakameeyeen wax dhibaato oo dhimashadiisii raacday ma jirto. bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horeyn ilaahay baa mahad leh. marka labaad waxaan tacsiyo u diraynaa marxuumkii xalay ku dhintay maxaan ku raahdaa degmada Caarigaabo khaasatan magaalada Caarigaabo dawlad Xamse Cabdi qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. inta dabadeed xaaladda guud ee degmada Caarigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabadgelyo. wararka yaryar ee social media maraya halkan amuuraha nabadgelyadu si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan. khalad fahan xoogaa wasiirka iyo anagoo ku jirna xalkii xalinta marxuumka iyo aaskiisa iyo sidii loo aasi lahaa muran raagay oo wasiirka ku qaadatay xoogaa saacad iyo laba baa si yar khaldan warbaahinta kala duwani u fidiyeen. waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo guud ahaan Soomaaliland oo dhan arrintaasi inaanay waxba ka jirin murankaasi yar raagay oo dee aynu sidaa u aasnayo aynu sidaa ka yeelno uun muranku ahaa laakiin aanay dee waxyaabaha la qorayo iyo afduub baa dhacay iyo amniga magaalada Caarigaabo aad buu fiican yahay aad iyo aadna wuu degan yahay. waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag khaasatan degmada Caarigaabo inay ilaaliyaan isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada dhexdooda. waxaynu inoo socdo barnaamijyo qurux badan oo horumar iyo maxaan ku raahdaa nicam badan aynu ku gaari doonno haddii Alla idmo si aan laynooga mashquulin oo laynooga marin habaabin amuuraha inoo socda. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku adkaynayaa inaynu adkayno midnimada dhexdeenna insha Allah bidmillaahi kariim ciidanka amnigana la shaqeyno. aad iyo aad baa mahadsantihiin. gogashii nabadgelyada ka socotay degmada Caarigaabo run ahaantii wax aad u qurux badan baa ka qabsoomay. dhacdooyinkii ka horeeyay ee la doonayay in la xalliyo ee guddidu qorsheeyeen ee uu gudoomiyaha u yahay wasiir Cismaan Afgaab sidii ugu quruxda badnayd bay u dhameeyeen. dhammaantoodna in yaroo qabyo ahayd mooyaan xal baa laga wada gaadhay. gogashii nabaddu sideedii bay u socotaa marnaba naga lumin maayaan wararka beenta iyo propagandooyinka ajandaha aanu ka leenahay iyo gogashii madaxweynaha qaranka sidii aanu u gaadhi lahayn. aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. ergooyinka Caarigaabo ku sugan si gaar aan ugu mahadnaqaynaa. madax dhaqameedka Caarigaabo oo dhan baan u mahadnaqaynaa kaalinta ay ka istaageen. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. salaamu calaykum. bismillahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. ilaahay baa mahad leh. halkan waxaa ka socotay dee gogol nabadeed sida cid waliba ay la socoto. gogashii nabadda waxaa ku soo kordhay oo dhacay dee amarka ilaahay dil marxuumkaa dhintay tacsida iyo tiiraanyada iyo dilkaaba dee waa ka xunnahay aad baanu uga xunnahay. samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo ehelkii dadkii iyo dadweynaha degmada Caarigaababa. waxaa guddoomiyaha iyo aan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka inay wada hadal ka galeen dilkii oo ay la galeen dadkii ehelka ahaa oo xoogaa saacadaa qaatay lana buunbuuniyey iyadoo dhalinyaro waxoogaa gadoodsanna ay dibadda waxoogaa buuqa ka sameeyeen
natiijadu waxay ku soo dhammaatay in meydkii la aaso waanay ku soo guulaysteen alxamdulilah meydkiina la aasaya insha allah arrinkuna wadahadalkuna wanaag buu ku soo dhammaaday wasiirka iyo maamulka gobolku hawsha dhowr saacadood bay qaadatay marka waxaan oo kale dhacaana caadifada iyo dhalinyarada iyo gadoodku waa iska jiraa in wadahadal lagu xaliyo oo ay wadahadal ku soo dhammaato oo ay wadahadal ku soo dhammeeyaan aad bay ugu mahadsan yihiin intii dhib kale oo dhibtii dee taagnayd lagu biirin lahaa dhici lahayd waxay goosteen inay si nabada wax u xaliyaan xalkiina wuxuu ku soo dhammaaday nabad alxamdulilah waxaynu uga gudbaynaa inay hawshii geedi socodkii nabaddu halkii ka sii socdo insha allah berri fadhiyadii qabsoomaan hawshu ay hore noogu socoto marka guud ahaan dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ba insha allah xaaladdu waa nabad waa wanaag khaladku waa iska dhacaa ciidamada dilku waa ka dhacaa sax ma aha laakiin waa fal dhacay hadduu dhacayna dee xalun baa looga gudbayaa marka insha allah arrimuhu waa khayr baanay u socdaan waxaa kaloo aan dadka social media oo haatay aafo inagu cusuba oo aan waxbaba la sugi karin xaalad kasta oo xunna la faafinayo waxaan dadka ka codsan lahaa waxaan u sheegi lahaa inay wanaagga faafiyaan xumaa iska daayaan halkan nabad baa ka socota waxaan oran lahaa ilaahay ha kaga baqaan iyo shar ka shaqaysan ummadda wanaagga ha taageeraan inta xumaa buunbuunaya wasalaamu calaykum alxamdulilah wasala allahu calaa nabiyina maxamed ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay dowlad xamse cabdi abukor waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo naf waliba maalin bay ku xukumo tahay maalinteedii bayna baxaysaa haddii adduunkao dhan isu tagana ma hakin karo marka waan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo dhammaan reer Sanaag iyo Ceergaabo iyo reer Somalilandba waxay ahayd tacsi geeri naxdin leh bay ahayd oo xilli aanu ku jirnay nabadayn iyo dilalkii hore u dhacay iyo arintii nabaddu meel wanaagsan noo marayso ayay timi runtii arrinkeediina reerka uu ka dhashay way isxakameeyeen wax dhibaato oo dhimashadiisii raacday ma jirto marka dadka reer Ceergaabo dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa sida aanay rabshado uga dhalan had iyo goor dee dilalku marka aanay lama filaan ka yihiin rabshadaha ka dhasha aad baan ugu mahadnaqayaa reer Ceergaabo arrintii nabadda ee halkan loo joogay ee guddidayadan uu hogaaminayay gudoomiye Cismaan Afgaab aanu wadnay sideedii bay u socotaa waxaanay maraysaa gabagabo waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillaahi alkariim in ay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo gabagabowdo waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan uga faa'iideysanayaa halkan waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhalinyarada dhammaantoodba reer Ceergaabo sida baaxadda leh ee ay uga qayb qaateen gogosha nabadda ee uu madaxweynuhu dhigay aad baan ugu mahadnaqayaa waxyaalaha mararka qaar social media dad badan baa iska jiro oo dee marka wax dhacaan waxa weeyaan wax aan jirin faafiya inkastoo imika qolada saxaafadda ee reer Ceergaabo aan aad ugu mahadnaqayo oo buunbuuninta had iyo goor gogosha nabadda ay si positive uga hadlaan waxaan u sheegayaa qof kasta oo meediyaha isticmaala inuu u isticmaalo sida ugu wanaagsan magaaladu waa nabad amnigeedu waa sidii hore uu ahaabuu u yahay saacad walba waa la marayaa dilalku way dhacaan maaha wax ku cusub adduunkao dhan bay ka dhacaan dilkii dhacay is-afgarad baa ka dhacay aaskiina waa la aasayaa meydkii cid walba taasaan ugu bushaaraynaynaa magaaladuna nabadeedu sidee u ahayd bay u tahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أولا مركة هوري إلهي هاو نحرستو دولد إلهي هاو نحرستو سمرية من الله كسي إهلكي
intaa markaan tacsida kaga gudbo annagu dee guddi baanu ahay nabadeed nabad baanu u soconay hawshii aanu wadnay gebagabay ku jirtaa waa gebagabo inta yare hadda la bamuulinayo oo la leeyahay ergadii qaar baa soo noqday ursangeli waa la haystaa waxbaa ka jira ceergaa wax alaal wax ka jira ma jira haddaan ka imi anigu ergadii mar dhoweyto oo nabad qabaan cidna baxday oo tagtayna ma jirto gogashu markii sidii loo dhigay u taallaa nabad baanu rajaynaynaa insha allah intaa yar ee dee ninkaa dhintay ee soo korodhayna allah u naxariistaan leena allah u naxariisto hawshaas saasay ku gebagaba ku tahay arrinta guddoomiyaha la buunbuulinayona guddoomiyaha iyo badha saabku dee waxay ku maqnaayeen wadahadal bay ku maqnaayeen ehelkii bay la hadlayeen ehelkii iyagoo la hadlayaa laysku raagay dabeedna waxa waaba la haystaa waxba kama jiraan waa kalkaa fadhiya guddoomiyihii aadna waxaan u rajaynaynaa in lahay sidaa kusii wado hawshaa iyo nabadda iyo khayrkaas madaxweynuhu dhigay jamhuuriyadda somalilandna uu sidaa ku socdo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle subxaana watacaala marka hore dee xalay toox sidaad ogeydeen waxaa ka dhacday halkan dil baa ka dhacay ilaahay ha u naxariistay wiil dhalinyaro ah baa ciidanka bileyska gacan ku baxay waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan reerkii iyo ehelka waxaan uga tacsiyadaynaynaa geeridaasi ku timi geerida aaskiibaa meydkii baa yaalla markaa in meydka la aaso ayaan waqti badan gelinay waan badnayn aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayirkii magaalada iyo odayaal badan madaxa siyaasa agaasimaha maxadka shaqaalaha iyo waanu badnayn odayaal fara badan oo deegaanka markaa inaanu dee reerkii qancino marxuumku ka dhintay arrintaasi dee waxay maaha arrin si fudud waqti badan ba ayay nagu qaadatay alxamdulilahi waxaanu isla garanay in meydkii la aaso haddii ilaahay ka dhigo oo hadda waxay ka bilaabanta hawshaasi la dhammaystiro haddii ilaahay ka dhigo saasaan dhamaysanay haddii ba xog maayo markay dee xaaladahan oo kale dhacaan anagu de gudda nabadaanu nahay gobol xaarka guddida nabadaan nahay nabad baanu wadnaa ma doonano in mushkulad dhacday inay wax kusii kordhaan saas darteed si fiican baanu reerka marxuumka aabihii isu soo afgaranay in marxuumkiina la aaso wixii hawlahee markaa kalena insha allahu tacaala la qabto ninkaasina uu dowladda gacanteeda ku baxay oo arrintaasoo iyaduna aan muran lahayn inahaasaan kusoo dhamaynay taasaa war beena laga fidiyey way jirtay de inaanu howdheel baanu ku jirno muddaanu ay dooda iyadu qaadatay waad garan karaysaan in meel dee qof ku dhintay oo waad garan karaysaan marxuumka aabihii maaha waa nin sarkaal ciidana weeye markaa saa darteed maaha nin hawshaasi media lagu qorqorayo markaan soo baxnay ayuun baanu la kulanay waa laydin aftuubay markaa hawshaasina waxba kama jiraan aad iyo aad ba u mahadsantihiin nabadiina sideedaba socotaa wada hadalle aan wadnay waa gabagabay ku jiraan marxuumkana insha allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasaya hawshaasina saasay ku dhammaatay alxamdulilah aad baan idin salaamay